nolol iyo jacayl faa'iidadu leeyahay iyo waxa ku dhex jira and kofar ka hore qof marka eego faa'iidada ku jirta ma arkayo oo waa magac xurun baa ku yaala marka inaan u sharaxno faa'iidada ku jirta iyo faa'iido darrada ku jirta intaba daawadayaal hadda barbarkayga waxaa fadhiya maxamed cabdirashiid oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada hargeysa maxamed cabdirashiid waxa uu la yimi ha fikir cusub kaasoo ah inuu ganacsi online ka hirgeliyo ee magaalada hargeysa si gaar ah waxa uu markaasi maxamed u iibiyaa hab online-na ugu iibiyaa buugaagta qaybahooda kala duwan bal maxamed ugu horreyn soo dhowow waxaad nooga warbixisaa ganacsigan online-ka ah ee aad markaasi buugaagta ku iibiso walaal aad baad mahadsantihiin dhammaantiin salaanka bacdi horta maktabadda akhriso online bookshop waxay ka howlgashaa lixda gobol ee jamhuuriyadda somaliland qaar iminka si toosa uga howlgashaa qaarna si toosa uga howlgeli doonta insha allah haddii baraali ka noqdo maktabadda akhriso online bookshop saddex nidaam ayay u shaqaysaa waqti xaadirkan saddex nidaam ay u shaqaysa waxaa ka mid ah maxay tolay bugaagta broga ah oo la gadayo iyo bugaagta sikinka ah oo bugaag macno celis ahaan ah iyo bugaag kira ah oo la kiraynayo saddexda qaybood sababtaan uga dhignay waxa weeyaan in bulshadii maxay toolay saddexda qaybood ay u kala baxaan dabaqad sare iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose qof kasta oo dabaqadda sare ku jira inuu buugta broga iibsan karayo qofka bugaagta celiska iibsan karaya ee qiimahooda aada u hooseeya iibsan karaya iyo qofka kareysan karayaba intaba waxaan doonnaa bulshada inaan gaadhsiino akhriska bugaag fara badanna si uu akhriyo qof kastaana u noqdo akhristo waxaad sheegtay inaydun bugaagta iibisaan sida damaanadda oo bugaagta duugga ah oo kale ee markaasi lasoo isticmaalay iyo sidoo kale bugaagta inaydun karaysaan bal qofku marka uu karaysanayo buug amaba uu iibsanayo buug lasoo isticmaalay maxay tahay waxaydun markaasi shuruudda aydu ku xidha horta haddii aan ku horreeyo buugga sikinka ah buugga sikinka ah qofku waa keenayaa waxaa loo sameynayaa waraaq informationkiisa o dhan ku qoran yahay ama warbixintiisa o dhan waraaqdaas ayaa lagu qorayaa informationkiisa inta buugu keenay hadduu sadda buug keenay hadduu laba buug keenay waraaqaasaa informationkiisa o dhan lagu qoraya marka horta buugga sikinka qofku wuxuu kala soconayaa baraha bulshada oo online qaab oo leenahaan aan ku yibinna wuxuu kala soconayaa facebooka wuxuu kala soconayaa instagram-ka wuxuu kala soconayaa whatsapp-ka shuruuddan ku xidhana waxa weeyaan qofku buuggii marka ugu horreysa qofku horta wax shuruuda cid ku xidhmayso buuggu waa keenayaa waa loo gadayaa maxay toolay qiimaa lagu gadaya lagu heshiinaya haddii buuggu $10 ahaa waxaa loo siinayaa maxay toolay $5 baa loo siinaya macnaha buuggii waa qaab sikin ahaana weeyaan marka buugga celiska qofkii formation baa maxay toolay laga ururinaya formationkaasoo ah maxay toolay qofka magaciisa intuu buugga siinayo ilaa inta loo iibinayna qofku wuu sugayaayo qofkii buuggiisii baraha bulshada uu kala soconaya dabcan su-aashaas waa taa takale kirada waxaa laga doonayaa qof damiino oo qofkan ka damiina dabcan oo qofkan buuggi minka loo dhiibo qof damiino maxay toolay qofkii ka damiina information oo laga waranaya qofka magaciisa halkuu ku nool yahay xaafaddu ku nool yahay nidaamkaasoo dhan maxay toolay informationkan waa laga qaadaya marka caynkaa weya walaal bal inta badan maadaama oo habkan aad wax u iibinaysaan uu yahay hab cusub oo hore ay ugu yarayd ba inay dhallinyaro idinkoo kalaa fikraddan ay la timaado ma jiraan caqabado idin soo wajahay intii aydin wadeen hawshan koley caqabada aada u fara badan baana soo wajahay oo iminka waxaan wadnay muddo aada u fara badan baan wadnay maktabadda akhriso online bookshop dee maxay toolay bulshadu koley fursadaha inta badan kama faa'iidaystaan oo way beerdareeyaan marka iminka fursaddan aan u wadnay waxa weeyaan fursad qof kastaaba uu iibsan karayo faqiir iyo taajirba aan u eegnay nidaamka maxay toolay bugaagta ay ku gadan karayaan bulshaduna ay ku wada noqon karto wada akhristayaal marka caqabada wallahi fara badan baana soo wajahay laakiin waan ka soo baxnay oo iminkana maxay toolay waxaan rajeynaya inaan geeska afrika iyo beesha caalamkaba aynu gaadhsiino maktabadan online-ka ah ama iyada oo si toosa u furan ba insha allah haddii baraali ka noqdo maxamed su-aasheeda ugu dambaysa haddii aan ku weydiiyo dadka kala duwan ee qorayaasha ah iyo bulshada markaasi iyadu doonaysa ee xiiseeya inay iibsadaan buwaagta qaybahooda kala duwan ee fariintaad u diraysaa maxay tahay haddaan ku horreeyo qorayaasha qorayaasha waxaan u dirayaa fariin ah maktabadda akhriso online bookshop inay ugu bishaaraynayso in buugaagta broga ah ay u gadayso qaab oylan ahaana
مكتبتها كلا واحد كجد ونانسة إمك هقف جبوج وقرية وحدوني برشدي إن وفكر جارسية أما وح حي تولي برشد أبوه هندين وجارسية مكتبة آخر استوالله بوك الشيء واحد يقول بشارين سيني بوك استوى سمين سح يسين بوك استوى قيمه يس أي جارسية نيسو معدة كشرتية فائدة كشرتين برشد وصبر لي جيسو سيبو جاي برشد أقعدته برشدنا وبوك سو جارو قرا كستانا تاور ربا وحدوني وحي برشد أنت صدق نسوا قريين وجارسية مكتبتها كرتها واحد كجد وين هاي بوجي مركب مكتبة الجورجية ميس بالله صار يا يوح مهنا دلما السين يا بوجي تصل مده هانية مركب بوك استبا وانو حيسينا بوك استبا إحنا قد جينا بوك محي طالي محي طالي لا مسل على محمد بوك برشدي سي محي طالي فائدة دي سي برشدي تصينه إمي كسيد بوك جانو كلا محي طالي بوك أي مكا نلا يشعيل نلا يشعيل فائدة دولي هاي يوح كده حشرة and قفر كهرة قف مر كأجو فائدة كتشرت ده ما أركي وما عروم بكويال مر كأينا نشر رحنا فائدة كتشرت يفاي درد كتشرت إنت بقى and بشوي إنت كده قن and رولك الصوماليات جارهان ضافها عالم كوردن and وحن ندري يا ماتام ومكتبة آخر سو الله يبقى الشباب الله يكون شقين يسوا and بوجاك تا لوكين يو قبته ده قبته ده جناسي حافظه هذا يقول بالسوق قبته كسيجين ببوجا مر كده البدن لوكين يو إن أي كيف هذه استان ستة حين فرسدود بوجاك تاسكين كا بوجاك تبرقة أشدوا عن لغوص برد جي يبوجاك تام حي طالك كردا أهوا إن أي كيف استان إن شاء الله دي برالك النقطة برشيد أنا قاد بان وجوهم بليين يا مدام ويمدن وجوه ناين بوجاك فربطان إن جتن إما كان إني محي طالك يسي وضن فائدة مكتبة دا أي وضد برشيد وين تقول دقن رولك الصومالية يا جاران دافع عالم كورن السلام عليكم ورحمة الله مكتبة دا آخر سؤال اللي بيجي الشباب وحلق لصو حرير كريا هذين نقطة فيسبوك وحلقو قرية مكتبة دا أخرسه أونلاين بوكس شوب هذين نقطة واتساب وحن القصة حرية 3771 75 عن القصة حرية طبعا إنستغرام كولاميد أخرسه أونلاين بوكس شوب حلقو قرية دمام سوشيال ميديا هذين أخرسه أونلاين بوكس شوب حلقو قرية وأنا هيجن وقتك استل صحيح دا أنا مكتبة دا أخرسه أونلاين بوكس شوب ويني هيجن إن شاء الله دبر عليك النقطة طوضي الكاسينو وحوها محمد عبد الرشيد أو ويلن يرا ومركاسيد ان مغالده هرغيسا iyo qaar ka mid ah gobolada kale ee dalka ka hirgeliyay ganacsi online ah oo markaas u shaqeynaya qaabkii maktabada